Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed ayaa maanta si rasmi ah xilkaasi u la wareegay. Munaasabad kooban oo loogu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cabdi Daahir Camuud iyo xubno kale. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed ayaa ugu horreyntii ka waramay waayo-aragnimadiisa siyaasadeed, isagoo ballan qaaday inuu xilkaasi si weyn u gudan doono. Waxaan u yiri wasiir maanta oo kale marka wasiirku dee uu iska dhiga adeego maanta uu iska dhiga adeego wasiirku waanu sheegnay inuu xilka tiriyo, inuu baabuurkii dowladda soo celiyo, in wasaaraddan aan la dhaawicin. Oo wasaaraddan waxa weeyaan marka waxaa la shaqaysaa afar hay-adood bay afar wasaarad afar waxaa la shaqaysaa hay-adood bay la shaqaysaa oo toos ah afartaa wasaaradood. Qoraalka ay kala qorteen in la dhaawaco maaha, hadday aniga tahay, hadday agaasimaha guud tahay, iyo hadday wasiirka markaa jooga ay tahay, mid waliba waa inuu ku wareejiyaa si nadiifa oo kileera. Waayo anagu waanu baxayna haddaanu siyaasiyiinta nahay. Wasiirka waa la bedeli, aniga waa lay bedeli, agaasimaha guudna waa la bedelaya, laakiin shaqaaluhu way hadhayaan. Mar kasta shaqaaluhu way hadhayaan. Marka shaqaalaha waxaa laga rabaa in aan wasiiradaas matalan tegaya aanay wasaaradda dhaawicin. Runtiina waxaan jeclahay wasiirka cusub inuu insha allah yani wasaaraddiisu ay noqon doonto wasaaradda dee wasaarad wax soo saar leh oo lagu faano, oo maanta dhalinyarada faraha badan leh ee jaamacadaha dhammaysay ay ka qayb qaadan doonaan, oo ay noqon doonaan dee maxaa la dhaahdaa muraayaddii mustaqbalka Soomaaliya. Ogaalkayga runtii xiriirka uu leeyahay madaxda dalka shaqada uu hayo, runtii waxaan aad u rajeynayaa insha allahu tacaala shanta soo socota iyo in ka badan ba inuu noqon karo mataqaana wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliland. Waalaykum salaam waraxmatullah. Aad buu mahadsan maxamed. Waa ii sharaf inaan halkan ku kulanno xafladdan xil wareejinta. In yaroo waxaan oranayaa kulley talo ku saabsan xil wareejintan. Kulley waxaan jeclaa ku dheeraan maayo wasiirkeenii halka wasaaradda ka tegay, laakiin waxa u sharaf ahayd decision isagu gaadhay bay ahayd in wasaaradda ka tago, laakiin waxa ahayd markuu decision ka gaadhay in si fiicanna markii uu iskaga wareejin baa u fiicnaad. Intaas baan oranayaa. taas waa tuu isaga sharaftiisa, ma garanaysa habkiisa mustaqbala siyaasada oo dhan, iyo ma garanaysa habmaamulkiisa iyo u fiicnayd. Intaas waa intaa macnaa male siyaasada iyo digorogashadeed waa masaalix min adduunyo. Wallahi ilaa maxamed rasuul allah uma qasaba, laakiin inta badan waxa fiican xisbiga aada ku soo canamaashay inaad haddii alla ku run yahay aad sharaf kuu tahay inaad la dhammaysato. waxa kale oo awalan mahadnaq u jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed axmed maxamed maxamuud siraanyo. waan jeclaa anuu waqti badan ba inaan dee xukuumadda ka mid noqdo, waayo waan ka soo shaqeynay. waxaan idhahdaa waxaan ahaa social worker-o gaboosa wuxuu odhan jiray laba isugu kay qabta, oo marna waxaan idhahdaa ka shaqee xagga dhakhtarka, marna waxaan idhahdaa ka shaqee maad siyaasadda. anuu niyo labadaba isku wad baan idhahdaayo, wax weeyaan kala maarmi maayaan. waa sida siyaasadda iyo dhaqaaluhu aanay u kala maarmin. waxa weeye haddaad development ka fikri weydo waa waxda la yaabo mucjisaa. anigu waan jeclaa inaan agjoog. gabagabadii waxaa halkaasi si rasmi ah xilka loogu wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsho TV, Hargeysa.